boqortooyada Saudi Arabia ayaa soo jeedisay xabad joojin ku aadan dagaalka sokeeye ee muddo dheer ka socday waddanka Yemen hase yeeshee markiiba waxa soo jeedintaasi rajo xumo ka muujiyay xuutiyiinta dagaalka kula jira dawladda Cabdurabbi Hadi Mansuur dawladda waddanka Saudiiga ayaa sheegtay in xabad joojinta iyo sidoo kale wada xaajoodka ay ka mid yihiin duufurista garoonka diyaaradaha Sanca oo ay gacanta ku hayaan xuutiyiintu laakiin xannibaad dhinaca hawadaha ay saareen xulafada ay hoggaaminayso boqortooyada Saudiigu waxana ay sheegeen xayiraad laga qaaday hadii xuutiyiinta taageerto Iran ay ogolaadaan wada hadalkani Saudiiga ayaa sidoo kale sheegay in arrimaha laga wada hadli doono ay ka mid tahay dekedda isla markaana taqliga ka soo baxa lagu shubi doono koonta ay si wada jir ah u maamuli doonaan labada dhinac heshiisyadii hore ee dhinacyadan ayaan marnaba si buuxda u fulin iyo sidoo kale shirka Stockholm ee 2018 waxana hadii ay isku afkartaan arrimaha farsamada ee hordhac u ah soo raaci doona wada hadal rasmi ah oo ay gaaraan labada dhinac wixii xilligan ka dambeeyay xuutiyiinta ayaa u taala in ay danahooda horumariyaan ama kuwa Iran ay horumariyaan ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Saudiiga oo waramay warbaahinta dawladda madaxweyne Hadi ayaa soo dhaweeyay ku dhawaaqistan laakiin xuutiyiinta oo xukuma 77 dhulka Yemen ayaa aaminsan rajo xumo in ay arrinkaasi ka soo bixi karto xal ama dadaal kasto oo aan qiraynin in Yemen si gardarro ah lagu soo weeraray military iyo in cunu qabateen lagu hayay 6 sano ee la soo dhaafay taas oo sababtay dhibaatooyin bini'aadamnimo waa mid dalanteed ayuu yiri afayeenka xuutiyiinta oo war qoraal ku soo qoray bartiisa Twitterka qaramada midoobay ayaa sheegtay inay taageeri doonto wada xaajoodka ay ku dhawaaqday boqortooyada Saudiigu waxaana dhinaca kale ay Saudiigu cambaareeyay weeraradii gantaalaha loo adeegsaday ay dhawaan xuutiyiintu ku garaaceen xadka ay wadaagaan labada dal dagaalada Yemen oo socday in ka badan 6 sano ayaa ku riixday dadka waddankaasi saboolnimo macaluul iyo sidoo kale gaajo baahsan xariir koosar telefishinka Star